Aror kalemane. Ar mahay meesha dad iskugu tageene. War maya wa kala wareegniyo. Waligeeda la ogaa caasimadda Tokyo Japan meel ka dad badan ma jirtaba. Waqada miya war walaalan kun sheego ee masarkii lafta gareen oo meel dad ka badan iska seedeen. Dabkii ka kacay bakaaray soo bamiya. Je arooda ani warka iga beebinay isiga. Aye miskaxdiina meeshan wada imaashad wadin wax islaaba ma ay warkayga dhageystaan idin leeyahay aye muhaadaradii shiiqayaawe maalin horeato lambar 4 agteeda iskuugu tago dadka qaadi waysay aye stadio kooni sal iskuugu yimid aye allahu akbar iyo dadkii dhamaay hadana qaadi waysay arrooda aye ar dadkan wax u daneeyay la iimaana diinta say u rabaan le iyo arro warnamay abdullah wuxuu yiri dadka aanu diin waan rabaan waxa sadiidan daalimin war sheekhu iscafiyo yiri mucaaradkii ee dawladdu ma iscafiyeen war mashaaba la afikara war Soomaaliya culimo waaweyn oo muhaadarooyin akhrisaa waa dhoban yihiin wadaadkan jidka loo xiray oo dadka tirada badan koona isugu geeyay ma olala siyaasadeed ba muhaadaradiisu oo nabad iyo nolol ka dambeysa wax kale dadka isugu keenin karaan war dogon baa taa wadaadada markii masaajide iyo inay guriyaajo muhaadarad hadhaafu waydi lankii wadaad oo meel faga are dadku walaan ka sheega inoo niska saado meeli ka jartamay warnimay 2020ka ama la arkaa shiqinyaabe musharax madaxweynaha yaa kaxiga maxaa si gareebaya dadkeeno kalamaan waan kaaga digaya qaranimada dubinku ah heerkiya dastuurkana duuduwe turku ah dalka horumarkiisana ku ah dib u dhac joogta darisnimo wanaag iyo nabadana dareenku ah qoyskana dubaaqi iyo dhaqar lama filaanku ah sharafta iyo dadnimada dulmi iyo xadgudubku ah sharciyada iyo diinta dambi ku kabaayira deganaanta guud iyo dulida halaaku ah xaq darra wax loo dilay waana lagu degdegayaa had maadowga laga dhigay la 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 war ma bilowdeen hawda iyo nawdaas waa shaqadiinii war yar aheen hawda iyo nawda iyo qowd meeshay maanta ka yeertay waa jubada hoose waana baar sanguuni ciidamadii dawladdu meesha ligoodi fadhiya ayaa shabaab soo weeraray saddex qarax oo saddex gaari lagu soo raray ayay saddexda dhinac kala soo galeen dagaal toosina meesha ka dhacay war ciidankii meesha lagu soo weeraray dawladdu waa isdifaaceen hadda waa la yaabaa saaka waxa meesha amir daba gadoomaya arar kalmaan oo idagaysta haye shabeel la dhaxan war idin kasiinaa haye dagaal beeled waa soo dhici jiray waana dhici jiray haye laakin midka hadda dhacay dagaanka ceel baraf ee nawaahigiisa isku jirkiisaba dagaal beeled waa ka duwan yahay ilma iyo diqooshin iyo wax oo dhilba ka mabnuuce aad dhuq lagu siiyay intee loo socdaa waxa laga rabo maxay yihiin uljeedka laga leeyahay maxaas yahay kalmaanay warnamaya hawdi iyo inay bugdu ka dhidii Kenya police biyo managana police ki hindi go chori chori hansab ka hai chori hansab ka hai ma buqa hai hani arayang amal managana aye bilamay ti garahe ka damboy ti iyo re ilan ki haba buli antub na kapsa nga areng aye maga janu sin shagoy hai naag maring abdili le ye ya hupka nke diya siya ang haya siya leri yahoo ki mele hausiye kenyatik hai labati shanjir ka hai sidi le shagi usin maga jay ganta ka dikeng haye maduko madaka ka huko ka basa wale rai wariyo shabab ka hindiya iyo shabab ka kenya iyo kuwa somaliya awrba wada dhalada hakad kala geelisa warniyo been aan sheegine shabab iyo daish meel ma wada daaqan wariyaya waxa jeegaysan war maahane wax balan ba la yiri dawladdu dhalinyaro ku xireed meelahaas dalal kale oo burcad libadeedniba ugu xiraabay keentay oo xabsi ka soo deysay waxa jira tiro badan oo dhalinyaro ah oo burcad libadeedniba badda uga qabteen dawladda sheeyay oo maamulada Puntland iyo Somaliland loo dhiibo lagu ergay haye kuwaas dawladdu ma oga miya waan idin sheegaya haye dhalinyarada aan raadinayno kama raadinayno dalka gudihiisa haye waan ka raadinayna xabsiyada shisheeye war yar aheen madaxweynuhu waa kii maalmo ka hor bay dhaba aaday haye calay masaarka lafta gareenna ka qayb galay haye halka uu ku soo daahay war madaxweynuhu hadduu bay dhaba ku soo daahay roobo ma cafi yeah okay warna miya umay ka tatataan latin bay dhaw jinaaylan kisaad inoo ka daayay meeli ka jartamay war xasan daar wees xafis gisu uga xiran yahay warnimayo war ma waysan in abuu anguuro sharaxay madaxweynaha guxeynka goofur galbeed war degiyoonay dakar wal iska dhay gaas inta ku koya
أي أقول عشان كهلي أي نكون فضاء إيميلية ذا ورا على مسار كمل هنا بنتلان شن اللي أتنك بيشوي كذا بيودع يا بالي تلو ما أربعة لقوا بيجي دونا مسمالين كله وربنتلان قرح كمل دعنة قرح هي بابور كررم بابوس أصل لقوا قبته تلو يا أوصى وربنا متعش باك شفتي بابور كله قبت راشين ما كررنا ورني أنا ما كهوا كعيدا في عيهن جنر الأسد بوجوجا باوي أي سكه الله يساني مدح وينها بنتلان على مسار كيسة أربعة لقوا ما عدنا إيه مدح وينه هنا ثير أربعة كم ترسنا أروح عليه قبل هذا قال جدود يبكال الشباب عرور يواحي كاف دوبتان جناحسته ما الشباب كاوالن مساعدة هوالن قال جدود يبكال اسكوا بدو فت أباي فاد مغتاس أرى الشباب كملك استيجو غاني هذا هوالن ورياله ورياله اللي جسته إذن كل واحد كور السنت الشباب يو واحد نقرأ يقرأ حيو دل شباب لأن هاي نقول واحد كور السنة هاي دور شوينكي دور شبه ندينا حتى موصلة دورته ورياله هين نمايا وانو واحد الله يابي وريه عدول ديه جري ما يسقى والن بس دتك كوالن سومالي لان هدو تقى والن وحرا جيك جيكا لقو سو دوينا هدا لقو حرا ننكا انتا سو مالي كما ولا قرد الرئي سيوح كيين والسنة وحبا كما هي واعد والباو تشبا ايو نقضى ننكي ونقاسي إلا حرو اساقا كسبضي مقعي سينكو عدا سوبتو اعول دون وبلاي دون ورانوكو وحانا سوبة سانقران ماي نوخرك حين يمشى ورقاو adaro gaariye soo baran naga daaqo waxa qosol doonaay howi imaga ma aqoonsi go'dan ani diidi arada balaay ba ku soo daalne kala jooga dhagaxantay ulusha imididu madin dhiga isafi ma ka wada wariya kaalintiina ka gala shaqada wadanka ga socoto wanaagsan wariya in afi ma ina naga tag wariya u shadiga wariya ba wariya kala jooga yaa dagar dagar waan